taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa booqday goob uu ku qarxay gaari doonayay inuu ka gudbo control ay ku sugnayeen ciidamada dawladda Soomaaliya oo ku yaala isgooyska sayidka ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasna ino haya. Qaraxaan oo lagu soo xiray gaari nooca raaxada ah ayay ciidamada xoogga dalku ku joojiyeen kontroolka iskooyska sayidka ee magaalada Muqdisho markii ay ciidanku ogaadeen inuu qarax sido, markaa kadibna gaariga waxaa isku qarxiyay nafti halligihii waday. Qasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay qaraxan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Bashiir Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa soo booqday goobta ay wax ka dhaceen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warfadiyanka u sheegay qasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxani. Waxa halkan isku miidaamiyay nin nafti hore oo xun oo Al-Shabaab ah oo is nafti halliga ah, Ilaahay dibkii waa yareeyay. Ilaahay hadda dhimashada noo hayna waa 3 qof iyo 5 dhaawac oo fudud sida loo sheegay. Ciidanka booliska Baaris waa ku jiraan, waana daba gelinaa insha Allah, waa daba taaganahay. Maa kii kuwaad maa xitaa maanta 2 horaa la qabtay xitaa, oo saasuu kale isku miidaaminayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow ayaa sheegay in ficilada caynkan ah ee argagixisadu aysan joojin doonin horumarka iyo isu socodka dadka reer Muqdisho, ciidanka ammaankuna ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah cadowga. Annaga mar walba waxaan baareynaynaa falalka argagixisada ay suubiyaan, laakiin waxaan u sheegaynaa marnaba nagama joojin doonaan inaan howlihii shacabka loo qabanayo loo qabto, marnaba nagama hor istaagi doonaan in ay muxuu ahaa hor istaagaan nolol maalmeedka shacabka Soomaaliyeed. Sababta keentay in maamul gobolka Banaadir uu hore ka nadiifiyey jidka lagu soo celiyey howshii horena si bulshada ay howshooda u wadatana, taas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed ee kala duwan, maantana qarax kale ayaa la fashiliyey oo aanan qarxin. Intaasna waxay tusaysaa sida ciidanku feejignaanta u yihiin. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.